yaa horta anagu waxaanu u soo qaadanay abshir inuu suldaan noqdo nabadeed, suldaan kale geeyay inuu noqdo umaanaa soo qabsan. Abshirow suldaan nabadeed baanu kuu soo qabsannay, waxaanu kuugu soo qabsannay markii aanu ku nidhi suldaanka mar haddaad suldaan noqonayso ilamaa suldaankii guud gacanta uu ku hayo uu raalli kaa yahay uu ku soo gelbiyo badalaa tegaysaa ma jirto. Waad naga aqbashay, waanu ku qaadannay.